koox hubaysan ayaa aawa rasaas oota kaga qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa guri ku yaala agagaarka suuqa kaaba goday qaybta xigta degmada Dharkiinley. Goob joogayaal ayaa ku waramay inay arkeen koox hubaysan oo ka degtay gaari nooca raaxada ah. Intaasi kadib ayaa rasaas ku fureen guri dad shacab ah deganaayeen. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyay in tacshiiradan ay ku geeriyoodeen ilaa 5 ruux oo isku qoysa, iyada oo 6 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo naloo xaqiijiyay dadkan la beegsaday inay ehel yihiin wasiir ku xigeenka wasaaradda kulluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arrintan salka ku hayso arrimooyin qabiil, balse lama xaqiijin karo taas. Raggii ka dambeeyay falkaas aawa ka dhacay xaafadda Kaawa Goday ayaa waxaa la sheegay in ay ku baxsadeen gaari nooca raaxada ah oo ay wateen. Ciidamada ammaanka oo tegay goobta ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan raggii falkan ka dambeeyay oo baxsaday.